Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa maalinaana u wanaagsaneen reeb baladweyne laba qarax oo isxigxigay oo xoogan ayaa ka dhacay magaalada baladweyne qasaare kala duwan ayaa halkaasii laga soo warinayaa iyada oo xilligan la soo sheegaya geerida guddoomiyaal iyo sidoo kaleeta wasiirro ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo halkaasi ku geeriyooday qasaarihii ugu dambeeyey iyo qaraxaan sida uu ku dhacay iyo saameynta xilligan uu gaarsiiyey magaalada baladweyne ayaan kula wadaagi doonaa daawada iyo wararkii ugu dambeeyey ee xilligan laga soo tebinaya halkaasi. balse marka hore daawada waxaan kaa codsanayaa in aad janalka subscribe taabato, like dhahdo oo aad u sii sheer gareyso dadka ee kula wadaaga ee aad saaxiibada ku tihiin baraha bulshada. warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ah oo goor dhow laga maqlay magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. qaraxyadan ayaa ahaa labo, waxaana loo adeegsaday gawaarida xamuulka ah oo laga soo buuxiyey walaxaha qarxa, waxaana xigay risaas sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo halkaasi ku sugan. wararka ayaa sheegaya in qaraxyadan lagu bartilmaameedsaday xerada Lamagalaay oo ah halka ay ku taalo xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabeelle, isla markaana ay ku shaqeeyaan mas-uuliyiin sarsare oo maamulka iyo sidoo kaleeta kuwa gobolka Hiiraan. xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana socda gurmad loo fidinaya dadkii ay waxyeellada halkaasi ka soo gaareen. sidoo kale qadka isgaarsiinta ayaa cuslaaday kadib qaraxyadaasi halkaasi ka dhacay. waxaa halkaasi ku dhintay mas-uuliyiin ka mida maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kaleeta gobolka Hiiraan, waxaana xilligan la soo warinayaa khasaaraha iyo sidoo kaleeto dadka halkaasi ku geeriyooday in uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Maadey ayaa ahaa dadkii ku dhintay qaraxan goor dhoweyd ka dhacay magaalada baladweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan. sidoo kaleeta dadka ee qaraxan ku dhintay waxaa ka mid ah wasiirkii caafimaadka ee Hirshabeelle Zakariye Hurre oo ka mid noqday dadka ee u geeriyooday waxyeellada qaraxan ka dhacay magaalada baladweyne. sidoo kale waxaa jira khasaare kala duwan oo la soo warinayo oo isugu jira mas-uuliyiin iyo shacab. balse daawade waxaan daqiiqad idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo goor dhoweyd ay ka dhaceen laba qarax oo aad u weyn. daawade haddaba haddii aad nala soo gaartay qaybtan, waxaa ka codsanaya inaad janalka subscribe taabato, like dhahdo oo aad muuqaalkan u sii sheer garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada si ay mar weliba ula socdaan xogtii ugu dambeysay ee ka dhacda dalka iyo dibadda. annagoo mar weliba halkan ku soo baahinaa xogtii ugu dambeysay ee xilligan taagan iyo sidoo kaleeta barnaamijyo aan isleenahay, wax badan ayay ka bedeli kartaa xaaladda daawadaha xilligaasi nagu xiran.